Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. The man to Udantin wa Adin Salama. Wa wulal kina alta alta mola. Mahdi media channel Allah. Like da, share da, subscribe da. The man to Nisa Udantin. And man to Han Idin Haya Adu Ilai Idmo Sheko Idin Ajib Gilindonto. Wa halaga halla man to Dan. Hadu Ilahi Ralika Nohdo. Dalka khayraadka ka soo baxa meesha laga bilaabo khaabku u baxo iyo maxalli jiri xilliga ama halaha maalmood uu ku soo baxo ama maxalli jiri lagu guro hadduu ilaahay taasaan ka sheekeynaynaa horta kow waxaan ka bilaabaynaa dhulkiisa waxaan soo wadaa geed hal geeda laga sheekeyhaa halkaad geedan ka sheekeynaynaa hadduu ilaahay idmo waxaa laga bilaabaa dhulkiisa maxaali jiri khaabku u baxo xil alaha uu ku koro hadduu ilaahay idmo wa ujeedii intuu waxaa ku jiro waxaa ladhahay cananas aldhaha ama binable qofabusu u yaqaano hadduu ilaahay idmo wax anaga aan ka hadli doono wuxuu yahay kan waxaa soo sameeyey dadaa soo sameeyey baakadan soo geliyey soo hormariyey dhulkaana laga beeraa qaabaan loo beeraa like alo abuuraa cusub loo beeraa aan dhihine weli celiyooya waxaa loo abuuraa khaabaa loo guraa khaabaa intisaan lagu soo geliyey annaga marka waxaan qabnaa ko natural ilaahay soo suubii aa dhammaysid daawo eh wax walba ku eh aan qabnaa hadda asaa laga sheekeyaa geedka laga sheekeyaa suxasiya marka allah khumbe waayaamahan dhan ba aan idin wada khumbaha sheekiis aan idhihi jiri aw khumbe waa la cunaa wawjin usaa ku yaalo aan dhihi jiri waxaa ujeedeen garabkayga la fadhiyaa midig waxaa fadhiyo injineerkaasoo ah injineerka beeraha ma maqaljino wasaaradda beeraha iyo waxaas ninkan wasaaradda beerahaas ba ka weyn yahay ba hadda qofka yaraantiis see loo dhali ilaa iyo hadda beer faluuyi waaye cembe iyo luwaay waxa ladhahayaa jiro luwaay haddii kaseysin waa kaseysin haddii kaseynina haddaan ila sheegaa luwaay waxay tahay waxaan ku leeyahay kusoo dhowow channelkan waxaa ladhahaa mahdi media channel allahaa waxaan kaa rabaa khumbaha bilaawgiisa kow markii oo usla talaalaay ilaa iyo dhammaadkiisa igu sheekaysidaan kaa rabaa khumbo waaya haye khumbe khumbo miya mis khumbe khumbe khumbo unug meleni yaleh dadka waa isticmaal unuka khumbe waa kasi waa lucunaa wuu jinkeysku yahay khumbe waa dhammaatay waxaan ka sheekeyonaa geed khumba beri waxaan rabaa jaaniskaas inaad ka faa'iidaysatid hadduu ilaahay idmo dadkaan ku fiirsanooyin aga faa'iidaysid khumbo waa arkooyin waa cunooyin qaabku soo baxa iyo waxaan mal oga uu faa'iidayn si soco markaasi waa khumbe markii la abuuro oo dhulku la geliyo biyaa ku jiro markiis khalalo as in jego markiis in jego dhulku la geliyaa meel aloo abeya dhulka la geliyaa waxaas ku soo baxaa saddex bilood dhulku mal iska geliyaa le mise khaawa jirdhulku waa la falaa dhul carmadow waaye carmadow jiinka wobi hoostiis waaye meel carmadow eh biyo wobi iska leeyahay ama biyo ceel ahaato waa kasi halahoa fujusihi fale waa joobine caradaa ka bixine waa duuge saasa u istaajine abeenas dabooshad kadib biyaa siiye bil kadib biyaa siiye saddex bilood markii kowtiraas soo baxaa saddex bilood markay dhammaato buxoogiisa buxooga saddex bilood ba kusoo baxaa waa garteen oo markii soo bax ka bacdi toosa waraabine xoogaa haddii aa ka dareentid gorbajaalka dareentid gorbajaal maxaa waaye gorbajaal waxaa ladhahaa xoogaa cudur yar waa garte mimii caras keena gorbajaal gorbajaal ladhaha markii gorbajaalaas aa ka dareentid daawa usoo gadee daawa ku buufiye waa garte dcs ahaato malatio ahaato zangabuur ahaato cagaarisa ku diree sideed uu buufine biyihiisaa siiye lix bilood basgaaraa lix bilood
بسلاش واجا وحس بلاوا بيها او كجولة دوب هاي كس كس سعليا بيها ما شاء الله لقى فايدة استو رمان دين ساو دنتين لايك نا سبسكرايب وشير سبسكرايب شير غريا ادو الهي ادمو سي دتك عدا رابوه ادو الهي المستقبل كيني خمبا اوورتان ربان سي اوهلان نوليج كاس اما خونتا سي اوهلان ادو الهي لالك نغضو لقى فايدة استو انجينير كا سي وضا انجينير بقستي وحاربتا وسوى سدح بلود لسك بسلا وسلوك كذا وسوى سمو هنقول أكو هاي صح هنقول مقصير ده هنقول أنا واقع صح باي أكو هاي صح بيراك يا ما دنيا وهم بيان وهاي ليه بيلك ملاقاري ولا حلبنا عمل دي تري صح نبى فاس كل جتين جيت لكوريسي وسيب اسك الجاوية اطلع مرة لو خالة لحب عمل اكسب امس افرح باكسب جوزي يصير صح وجريسي على ودريسين دك نيم حب لو حب اسعنا لو لو انتين خذ ديار واي خذ كلمه ولا مره ما خاي انتين بيه انتين بيه سمع واي ما شاء الله بيه سمع واي لو بلوت بيه سمع واي لو بلوت دغيست لو بلوت بيه سمع واي يا لو داي مع واي سدح بلوت ديسغارني بيه هاي الخيان كاد عمل واس بدلي اشت واي كولا ها لحد ما أنا أما كنت ما أعرف تزجراه هذي جرت وحسنا خاصي ملوح عمل مكي سيسد مرداف كتصاروا مرداف الله مرداف كنت هورس إنجيل كله مرداف كنت هورس إنجيل كله سفي عن الله برتو أفلقات أنا ما أهان وحجر واي وحقيقة هواي مقصده حدس مود أفر سدح بلا اسمه أفر بلا استجو أفر بلا استجا أفر بلا استجو لقول اسمك ها لقول بي هي قرصايا مرتي سكدي دي مرتي غوست مي عارف سغيسي سليل لي واي لقول لا لقول خمب لقول خمب لقول الله خمبي سليد لا سمينا سليد خمبها اسجوغا اسجوغا معنا افر بلود مركي او مركان هل هي سنه كدي بال شي ويا لح سنه اي سغال بلود كدي او وحا سمينيسا لو بلود اي 10 معلومات أهدنا كوني كلها أسي كنت روسي وحجمه ها ما شاء الله كنت روس مردف إنجك قال كلا ما شاء الله كان معناه الهد وحول له استعماله وياي صح معقول بشارتها وعبس سيس قم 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 بها بريس الكرسي وحول له نوع استعمالي هذا سوق لكان هذا سوق لكان وياي هذا جا وحواي وحهاي ستة واحدة ماسترن واحد أبانته ملسليت wax walba qudar ana sabisi ana sig adiga le way wax walba adiga ku wacanta nimcada ka jirto wadankeena Soomaaliya waa u jeedin aan ka faa'iideysan walaalyaal share da subscribe like sara si wad engineering sham bilood ama afar bilood isgaaro oo macna saddexad ka baaxay ka dambeeyo afar afar bar shan weel dhaho waxna ka qumbi oo suuq la keen kareen waa garti خفيف واي مولول هاي بي مولول هاي صح ولا جبيه ولا فيخكو صح ما كفيك كدب لفق جت الجبيه صح لازم كل جبيه كدب وحسب بعيكو بنون عمل اساس كل جن صح اسيق نفتي سوى وكذوتي بيس هاي عيس هاي دعانكي بذات واو كعشتي مركزا اوغوست سليده وكوزوغاش انجسيت سليده فنينيس هاي ساعه ما كفر انه قج اسيو نك كل سليده غانيس ما كسي marka noocaas way ma sha Allah ma sha Allah khumbi halaas oo lumara haddana dis dalmi bilaabo irmaanis ah ma kale heeray wa wadale ma sha Allah irmaaninki kasaay kasaayo irmaan irmaan macnay marka irmaan irmaan waxa Allah shee markasto lama lahayo ma sha Allah ma sha Allah kuba maanta walaa ku cunti beri way mayo wasu shakunta amar la shan sadaw sadaw shan markas wato أصبح بدو تم قصيرة تنقل في عسا سانس ففولا ما شاء الله ما شاء الله لما بيرت لك تنقل تن ديار أنا كمودي تنقل ديار تنقل لما ديار ما أنت سدع فر سدي سدع فر سدع فر جيتك ويرتو شنب خل كل هذا صار ما شاء الله بخل يو قعن إيه قعن إيه وهذا اللي مخرج سوى هذا الله سكوين هذا وهذا اللي سدع بير في بس هذا تين وتبتي عليك سجوسي هذا بعد مجلسه إيمان وعي ما شاء الله ما شاء الله ها أنا واحد أنا عن جد لما انت نساء ودنتين ووجدي ما انت وحان كشكيني ان محلي جي خمبي قاب كلو اورو خمبو مش خمبه خمبه
humbe qaab kale abuuro aan ka sheekeyne hadduu ilaahay idmo dhammaantiina adduu ilaahay idmo waxaan rajaynaa inaad jeclaan doontiin way sii soconaysaa calaa geed ilaa iyo yaanyo geedkeeda alaga sheekeyn doonaa ilaa i kabli leh sax maxaa dhaho kabli ilaa i bukure alaga sheekeyhaa qaabkay u baxdo bukure makasaayaan dadka haa laakiin kabli makasaayaan maaloolaa jiro makasaayaan dadayo jir makasaayaan waxaaso dhannaanii laga sheekeynaa hadduu ilaahay idmo qaabka soorta lagu cuno qaabka briiska lagu cuno bariidkaas hadii lagu cunaa lagu dhahay waa yaabay adaa yaabay dantaa u yaabay waxaan idinka codsanaa sheer dhaha like dhaha subscribe dhaha hadduu ilaahay idmo waxaan ka hadli doonaa geedada kale maxaa leedahay maxaa ku salaamaya dadka fiirsanaya maxaa u sheegayay markii laga baxo khumbaha markii laga baxo maxaa ku salaamaya maxaa u sheegi lahayd maxaa rabaa loo sheegi rabaa eega hal geed kum khumbi hoshis waa gali waxaa jiro maxaa la dhahaa hadda kabli salaam ahaan inay macnaha ka faa'iidaystaan hooshaan geedaha qaabqaaba u gelina inay ka faa'iidaystaan oy hadda fiirin hataa gadaal noqdaan dadta ay weydiin hadii bay aan ka sheegayo in macnaha ay tagaan beer ay tagaan afgooy usoo sokeyso hadii raxmar yihiin afgooy u sokeyso afgooy ay tagaan geedka kumbay arkaan sakuumag si usoo kala horeeyaan aso kala gooyaan ay weydiyaan ninka jir sakuuntan iyo meekh bela jirtaa saana usafantaa iyada waa gartay meekh bela jirtaa tan tana ahaa dhiyo tan waa beseesha meekha saddex bilood tan mla may tugtan meekha jirtaa labo bilood way mardaafaa rabaa tan saddexaad mardaaf way yusoo gooy may tan kalaa rabaa tan kale adaa doorahay ay tagaan a geed tagaan fiiriyaan halkan kuwaxaan xusuustaa maraan luwaayada ku imaada kumbu mardaaf unugo inta ka baxna kumbu mardaaf naga dharjiisi aan xusuustaa beerta waa lasoo goya kumba waa dhaafi gadaalaa kasoo gooyo aragti korinka bacdi geedka shakumka aan dhex gali gadaashood aan kasaa gooyi sax kuu kale macnaa injag waaye sax kunturus waaye haddii cuntad kunturuska kunturus waxood ma bislaana weli biyisna xoogaa xumbay leeyihin xumbay leeyihinmarka cuntud oo waa la maciyaa siga kontruska cuntud beri markii xaarisid manaa kontbasxun camalaa tahay marka saasaa kontrus aan u dhahna anaga kan kale mardaaf waa sidii oo wax waaye oo malwax camal malwax aad naag fiic ay dubto camal asubisi camal waaye mac waay saawaa baxayaan afgooya tagaayaan khumbi geeday fiirsanayaan waxay dhahayaan nin geed khumbi maleedeen haa sax khumbina geydo sax khumbay tagaayaan waa fiiriyaayaan khumbiga mardaafaa rabnaay dhahayaan sax lasoo goa dawrusaa rabnaay dhahayaan waa lasoo goa beselaa rabnaay dhahayan khumbi besel sax waa lasoo goa saddex joogto markii arkaan ka bacday kalaabeeyaan kan besel inaa oo calaanjis calaanjis dhacaanka ka tuufi caan waa tuf kartaa lema ma dhunji kartid sax kuwaan kale waa la cunaa waa garta koort mugo soor camal loo furgaab mardaafka furruk waa kaas oo caan lagu dar camalkhaadas leeyaa khumbaha khaada loo sameyna markii la jar la jar la jar la jaro khaaday leedaa macnaha khaarka laga jar leh wax kasoo baxayo bahal khaad camal eh maasha allah saas loo kala dhambalo saasa ku yeeshiyey yeshe waa isku imaana mashaabla saas yeshe soo camal laakiin dhinaca ee faniinka gaaray laakiin ku kasaay macaankiisaa laga wadaa kumacaankiisa maya haddaan u sheegaynaa waa bacayaan afgooya tagaa khumbahay tagaayaan waxay dhahayaan inuu khumar daafaa rabnaa kheebahaasay u kala sheegayaan markii khumar daafa arkaan kadib adhayaan gacmaana waa weydinayaan waxay dhahayaan tan meesha meesa dhacday intaan gacmaha sisa u weydinayaan ilaa iyo dadka u kala sheegaya kan ahaa kambiyiisa mardaaf baa ka waxayna dhimin allah maashaallah maala dhimin kana mardaaf eh mardaaf xoogaa ka kan eh mardaaf xoogaa jilacsanaa kala yihiin maashaallah ayaga dadka kala bixiyaay kontrus waa lagu dhaha kan wilma bislaanin mardaaf nin waa kasaa baxi injagna ma gaarin kontrusaa la dhahaa maashaallah khudiisaa madow madow camal eh kan kale injag waa gaduud waay cad iyo gaduud iyo madow kolkiyin sheegidii haddaan ila kormarooyaa marka ilaahay idmo taas waaye khumbaha baxaan alal taga mee hal soo fiiriyo qof walboo danaynaya inuu barto khumbaha haa saas waaye marka barta
soomaaliya joogtiin wax le kan ogma dhulku saaska nimceysan laakiin dadka ma oga kuwaas ma usheegnaa ay ka faa'iidaystaan dadka inay kaaan dakliga dalkiyaal waa inay ka faa'iidaystaan waa ujeedi intaasoo dhan la tirinoyobaalkan baaka loo keenay maa tacbay ma o anaa maska ka siina lacagaana la gadaa hoostaas yeelaan hoosta kor soconaa waa joognaa bunu kurkiisa ku joognaakana lasoo ka dhadhuunaa aqoon dar waay marka insha allah hadduu ilaahayd maa laga faa'iidaysa dhammaantiin isaa wada dhantihiin waa channaalka Mahdi Media Channel waaye insha allah dhammaantiin isaa wada dhantihiin sheer dhaha like dhaha subscribe ku sameeya gambaleel kitaabta si aa ula socotiin barnaamijka dambe xiga waashi soconaysaa waa musalsal arrinta hadduu ilaahay idmo qumba laga soo bilaabay qumba waxa waaye geedaha geedka ugu dheer waaye waa laga dheeraya laakiin geed kaas ma la cuno asigana waa in la sheegi doonaa kaas guryaha lagu dhisaa qumba geedka dheeraa jiro qumbagaas geedka dheer mataqaani waxaa ladhahaa shawri maga dheero wax gaaraa male anteenyo waa anteenyo laakiin ma la cuno guryaha lagu dhistaa waa adag yahay dabaa ka samays kartaa waxaajaamacadaas ku yaala soo sharax sharax eh markan soo dheer markan eegmta waa jaraanjaraasharaxsharaxsoo dheer markan soo kor loo fiili kara markan antayada wax dhiiriya marka hadduu ilaahay raali ka noqdo waalgaara socotay noqonaysaa waan la gaari doonaa waxaan ka bilaabnay geedaha la cuno qofka ugu dheer geed kalaa ku xig cambaa ku xig waxaa ku xig liin ilaa iyo waxaa lagu dhahay dhereeryo mar kale aan u sheegi doonaa hadduu ilaahay idmo si aad la socotaan like dha subscribe dha share hala dhaho gambaleelka la taabto markii la taabto kadibna hadduu ilaahay idmo wax walba aan soo dhigno oo ku saabsan geedaha dalka ka baxo hadduu ilaahay idmo waan idin soo sheegaa xataa coos alaa ka dhigo dhammaantiin isaa wada dhantiin waxaan idin leenahay coos halhalaan ila sheega halhal coos coosaan ila adina halhalhal sheega coosbilowcoosb si khamiir camal ay kaliyiin si dunida camal asin cooska si dunida camal waay sin maasha shimbiraa jiro waxaa jira mukulaal io dofar mo asiga noocaas geeda ilahay khalqiis usoo abuuri maasha allah kasoo baxayo injineer insha allah waxaan filaa inay kageedaakaaas dadku way kaa faa'iidaysan doonaan wayna la socon doonaan insha allah hadduu ilahay idmo brogramkan waa bedeli doonaa waxaan bedelaynaa hadduu ilaahay idmo hadda waxaan joognaa xaafadda laakiin stuudio aan tegi doonaa meli aan tegi doonaa insha allah hadduu ilaahay idmo waana ii ballansan yahay injineerka insha allah mar kale mar labaad mar saddexaad in badan baan ku casuumi doonaa insha allah dhammaantiin saa wada dhantiin waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi like subscribe iyo